wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland doctor cabdiweli sheekh zuufi jibriil ayaa magaalada hargeysa ku soo bandhigay qorshe sanadeedka 2022-ka madasha lagu soo bandhigayay qorshe sanadeedka 2022-ka ee wasaaradda isgaarsiinta waxaa goob joog ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda cabdiweli sheekh zuufi jibriil agaasimaha guud ee wasaaradda yuusuf warsame guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga dayib xaaji aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ugu horeyn wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland doctor cabdiweli sheekh zuufi jibriil ayaa ka warbixiyey qorshe sanadeedka 2022-ka oo ay dhammaystireen islamarkaasna ay hirgelin doonaan kowda bisha koowaad ee sanadka cusub sanadkuna yahay 2021-ka waxaan halkan isugu nimid shirkii toddobaadlaha ee wasaaradda anagoo maanta halkan ku soo bandhignay isla markaana ku dhameystirnay qorshihii sanadka cusub ee 2022-ka hay'adda maamul wanaagga ay ka mid tahay shaqada qaranka oo haysa inay hubiso qorshayaasha hay'adaha dowladda isla markaana hadhow ay ku dabagasho wixii ka hirgalay waxaan ka hirgelin marka anagoo taa ixtiraamayna wasaaradda waxaan jeedaa komishanka maamul wanaagga aad baan ugu mahadnaqaynaa inay noo yimaadaan wasaaradda isgaarsiintu waxay u taagantahay in hay'ad kasta dowladeed ay ku ixtiraamto isla markaana ay ku daba ay ku soo dhaweyso shaqada qaranka oo hayso marka aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda waxaan noo farxad in maanta noo dhammaystirmay qorshihii sanadka 2022-ka diyaarna u nahay in kowda bisha koowaad ee sanadka 2022-ka aanu hirgelino dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland mudane yuusuf warsame xasan iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga dayib xaaji aadan ayaa ka waramay ujeeddada laga leeyahay qorshe sanadeedka 2022-ka ee wasaaradda isgaarsiintu soo bandhigtay halkan waxaan ku soo bandhigaynay qorshihii sanadka 2022 qorshahaasoo socday in muddo aanu wadnay wasaarad ahaan runtiina tacab weyn iyo waqti dheer kadib aan maanta kusoo gabagabeynay daabacadiisii uu nagala soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa shirkan saaka runtii qabsoomay goor hore oo ay ka mid tahay howlaha wasaaradda la waday komishanka maamul wanaagga haddaan nahay runtii wasaaradda aad baan isugu dhawayn xagga shaqada imanka ilaa 2019-kii oo aan shaqada guud ee komishanka runtii ka wada shaqeyno marka maadaama ay u badan tahay shaqadu shaqo elektroniga komishanku uu imka ka mid yahay hay'adaha isla xisaabtanka ka mid ah runtii shaqo 2022-kii iyo 2020-kii ka wada hadlay ayaa runtii qorshahan ugu jira oo ay maanta soo bandhigayeen oo ay ka mid tahay diyaarinta softwareka lagu talagalay qorshaha hawleedaha hay'adaha dowladda oo komishanku runtii ka shaqeeyo iyo dhowr ilaa 3-4 shaqo runtii u muhiima komishanka si guud marka komishanku waxaan soo dhaweynaa maadaama aan qayb ka nahay qorsha hawleedaha hay'adaha dowladda inay tahay 2022-ka hay'addii koowaad runtii diyaarisa inay noqoto aan kala soo qayb galno xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom